kumanaan bukaan ah oo la xanuunsanaya cudurrada ku dhaca dhimirka adduunka oo dhan ayaa la xaqiraya xuquuqdooda bini aadanimo waa la tokora xadgudubyo maskaxeed iyo kuwo jireed ayaa loo geystaa iyagoo aan helin adeeg caafimaad oo ku filan sida ay sheegtay hay'adda caafimaadka ee WHO dunida waxaa maanta laga xusayaa maalinta cudurrada ku dhaca dhimirka waxaana halku dhig u yahay sanadkan sidii looga hortagi lahaa dadka iyagu gacantooda isku dila hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in 4 ilbiriqsiba uu qof sameeyo istiil iyo inuu gacantiisa isku dilo Soomaaliya bukaanada qaba cudurka ku dhaca dhimirka ma helaan adeegyo caafimaad oo ku filan sida lagu sheegay baaritaankan ay sameysay WHO hadaba Dr. Fadama Sheikh Cali Jimcaale oo ku takhasustay daaweynta xanuunka ku dhaca dhimirka kuna sugan dalka Denmark ayaa waxa ay wada dadaal ay ku caawinaysa dadka dhimirka ka xanuunsan ee Soomaaliya ku sugan Dr. Fadama ayaa waxa ay dadka dhimirka ku xanuunsanaya ay daaweysayadu adeegsanaysa qalabka la isku arkay Skype-ka dhaqtarada ayaa sheegtay in ay la shaqeysa dhaqtar kale oo ku sugan magaalada Beledweyne isla markaasina ay caawisa sidii loo daweyn lahaa dadkaasi Dr. Fadama Sheikh Cali Jimcaale ayaa sheegtay in qofka bukaanka ah iyo ehelkiisa ay dhaqtarka ay Skype-ka ka soo fariistaan isla markaasina loo sheego xanuunka jira waalida qofka xanuunsan ayaa sharaxaya dhaqtarada xaaladda bukaanka isla markaana marka ay faanta xanuunkan haya ayaa waxa ay u qortaa bukaankaasi daawo waxaan Skype-ka kula kulmaa bukaanka dhimirka ka xanuunsan ee yimaada isbitaalka Beledweyne ah halkaasi oo aan kula sheekeysto oo aan fahmo cudurkooda markaas kadibna ayay tiri Dr. Fadama ayaan dawada u qornaa Dr. Fadama ayaa waxaa sidoo kale ay dhaqtarka la shaqeysaa ay tababar ku siisaa iyadoo adeegsanaysa Skype-ka Abdirashid Maxamuud Maxamed Abdirashid Hudhud wararka Star TV